League yap, stand up, bookalab, wala solab de hip hop. Allo shorto de ne hijab. Waxay iga mudiyeen manga ila tan hab waxaan ku arkay map. Ama khor khori is xamari khor is mari. Oran ku yiri watiga hari soo xarta ku noqday la. Assalamu alaykum asaxaab wa taali wadna qalbina xishe isuraale sar suraale hay qofiya horta wa ku salaami qalbina xishe ku salaami wa ka qalbi hadii maxaa salaantii qaadas update mutid wallahi noyna update han garee ma aragtaa wa salaam alaykum kaalu ro wa alaykum salaam ina dhaado waay ee wa isla fadhina ma ma serjina u dirta salaam alaykum wa alaykum salaam serjin ku maqneed macquul miya qalbina xishe mid ugu dhacday wa ku sa idan salaami wa iga qaadi isada ku salaami update wa salaam wa ku soo update salaanayna ma boob sikar wax waxa waaye bixiis waxa waa talenti oo dabiici ah waayno boob sikar tid ma ma ku gaadhay hadda naag ma yeed ahay hadda ku Allahu akbar qalbi naxshe qof ya aad fiiri nohes hal hees oo dareen leh nohes hay hay hatan bogsado karesto sidaan uga booda caashaq jacayl ba hadan u ooyo hadan nin dabo barorto hadan baxsano iraahdo aniga balaayaba hayga raacde waahe salaa ku soo cil mar kale hadan bogsado karesto sidaan uga booda caashaq jacayl ba hadan u ooyo hadan nin dabo barorto hadan baxsano iraahdo aniga balaayaba hayga raacde adigu waxa waaye burhenta ku qaate waan bururte ya heesku waxa jidda ayad u tagaa jigto wallah ha ma heesadine qalbi naxshid ma hees eng hees waxa gaha zahra gaha waxa waaye aga agfay laxankii macla eegida hay ana saaqtay ku soco Zahra ya dunkiyo ita kon ki shakhte adaka dawesto Zahra wan ku guriya qe way bu guriya ha hey waaw waray Zahra waa lagu guriya qe fana qalbi naxshe ba ku guriya qe asa hees maxaa u qaadi lahayd asana asiya ha hees jawaab boqor kirago anees Rapata hadaan ii muuqan sideen u noolaada adigoo dhankayga joogin nolol may tala haddada macaanoo ii muuqan farxad may tala waa kufayo waa dhacay marka baxday ma la iga dambeyn ya maxaa tiri ugu celin markaa ku celin soo celin waxa ku jacayl haddaad iga tagtay sidaan u noolaadaa miya ku yahdaadan ii muuqan sidaan u noolaadaa adigoo dhankayga joogin nolol may tala waa kula qaadanaa noo soo celin ku celin bakka ku celin aku yahdaadan ii muuqan aku yahdaan hadda soo bilaa aku yahdaadan ii muuqan sidaan u noolaadaa adigoo dhankayga joogin nolol may tala haddaad macaanoo ii muuqan farxad may tala waan ku fayo waan dhacay markaa baxday ma la iga dambeynin qoftaan waa qof
qof oo aniga iga badisay oo fanaanad oo raabka iyo jacaylka ba intaba sida u noolaayo ku tir hadaan ii muuqan masuulay magaca waan kaca oo waan ku fahmay kaga waxa way ya meel badan waa ku fa oo waa kaca ma kagaade waxa way meel badan ka damqade ya hey hadaa isas tarmoho heeska ayd waxa jid oo duwa heesa ayd u daga jid oo ayd jacayle ha kusaa dabaqay magawaye qididka waa ii qemagu dhaxire dagaabdne admaan admaan ku iyo ikara haye buma ku qoriye dhanta ku gagaa dhaxma ku gaabikare qibka waa ii qiba buma ku qoriye dhanta ku gagaa dhaxma ku gaabikare qibka waa ii qiba الفنان قلب ناحشي الفنان زهروجا زهروجا ميا سهر سورالي و هيسا جعال إيراب اسكتور تورتين تاسنا وحان ليه كرا هيسا كاغمنا عنيق هيس ما إقربتين ها هيس قلب يا كنتكتور ما داواك هيس قادينا هيس تلاغوا أنا هيسا نعنكو أخو هيسا أنا يم هيسا ها يا ها محاد محاد أخيوا أبغيت كنا تعدي كده والله بلو صح سوسا هل هيسا صح سوسا إيسوغا ما هي وكاسبنا أبكو حير كعواجي هدو عوانا نسي عوجي عريري وريري هدو إسوالا نوابي فاري جيلب كواني كذب لعكتو كدول دادي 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 ولو دولار كدول دادي Daniile ku joogtaana waa dal dalya magacii ma taqaan bartoortku ma taqaan intee haye waxa taa islo waa maamulka noloshaada madax marbeena ma taqaan ii wey maamiya ya ku xir kaawaji hadu cawaadan si ceeji xariiri wareeri hadu iswaala nawaabi fari jilib ku waabi kadib lacagta ku dul daadi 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 wili wadaal ku dur daari yes tan kale waxa waay maxay aad taqana sharma boy saasasa ligiya stand up vocal up wala soo laabtay hip hop allo shartoodana xijaab waxay iga mudiyeen man gab ila tan hab waxaan ku arkay map ama khor khori isxamari khor ismari waran ku yiri watiga hari ma soo xarta ku noqday la am bakliya ustaadna vocal up wan laga soo laabtay hip hop because stand up ya allo shartoodana xijaab waxay iga mudiyeen iqaab because I'm up ayan aanan ku yiro ani waad ii hare ya barso waxaan igu noqday la bana ana este ito soo ku dhami wah wah adu joogaad ha wax digad ugu qaadisay magsiiga ha wallahi ee hoti masagaxay hoti aniga waxa inga inga soo heesa ku taga adiga ha bas diba u igataas hees diba u dhie ha wiiga waxa way dumashi bigaage masagaxa quriyage kay waka khuruufi ha way kay hay masla ka habiga ha hey ee waka masagaxay ee waxa jigto dhamaan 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 asaabtiida dhamaan gareeshida meel ee joogan dag ii dibad ku waxa jira dugsi soo ahayn oo hata waagi oo waagi hore oo dugsi asha dug gugin biyo oo jiri goob ku soo ku badbaadin gaay haa ee adduulay adduulay kash oo joog shuli amriyot bisinko mariyota markii soo aanya maka ani riya riid uu miso waxa jaceel waa haa maxaa ku jiraad markii jaceel ka haween ilaah kan naaf soo jaceel loo ku yiri ama jawka ku jiraa jawka jawka ugu jira maka maka soo ka asabodo waxa ga ama muqdisho joogo ama muqdisho intiga waxa jira yurbi meelaha dhaxab dabaashan waa dhax lugaysaado haa ee saaxay waxa jira uu qaagiya maxa aan hagiga ba ka dhahay anaga oo soo koobay abdullahi kashki sidoo ka dhamaan asxaabkaga waxa
jirto asoqow kirin meelo bay joogan way qabya iga taagin inta ka tagay iyo xumaanka i fahmin qabya qabya iga taagin waagi wagi jacagahay ay masraxa maxkadada marka wiilka dadku waraal gelinayo waa iska fahmi kartiin in qalbiga idinka jecel oo dhahay qalada i fahmina asxaabta khair badan idin si rajaynaynaa ciao dhamaan macaamiisha dr amin samaka daktarka caruurta waxa ku wargelinaya in uu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hospital oo ku taala dalcada Taleex ka soo horjeedka idaacadda danan xarunta Beko wixii faafayna kala xiriir telefoonka ah 0769999929 fiira gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqeynayaa wali daktarka